dhulka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa waxay maanta khudbadka ka dhageysanayay musharixiinta isku soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. waxaana isku soo sharxay 12 musharax, halka 4 musharax ay isku soo taageen qabashada guddoomka baarlamaanka, 6 kalena isku soo taageen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka ee soomaaliya. waxaana ogolaan in khudbadaha laga dhageystay musharixiinta isku soo sharxay guddoomka baarlamaanka federaalka ee soomaaliya waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, haddana ah musharax u taagan qabashada mar kale guddoomka baarlamaanka federaalka ee soomaaliya, maxamed sheekh cusmaan jawaari, ayaa waxa uu sheegay hadduu mar kale ku soo baxo xilka guddoomiyaha baarlamaanka inuu isbeddel badan ku samayn doono xildhibaanada. tan koowaad, khibradda allaahu subxaanahu watacaala ii suurtageliyey oo ah aan ku soo kasbaday taariikh nololeedkeyga oo idin horyaalla ayay ku dhan tahay. tan labaad, waxaad igu qiimeynaysaan higsiga aragtideyda. aan jeclahay inaan idinku hogaamiyo haddii aad isiisaan kalsoonidiina oo aad ii doorataan guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 10aad. hase yeeshee mudane guddoomiye iyo mudanayaal, intaan labadaas qodob aan gudangelin ii ogolaada si kooban inaan u dulmaro, waa maxay arrimaha horitabinta koowaad u leh Soomaaliya una baahan in la siiyo mudnaanta koowaad inta lagu guda jiro muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad? markaa istaraatiijiyada xagga istaraatiijiyada Soomaaliya u baahan tahay, 5 arrimood baan ka soo qaaday mana ku koobna. hase yeeshee arrimaha koowaad ee Soomaaliya u leh mudnaanta koowaad waa inay noqotaa amniga iyo sidii dalka loogu soo hoyin lahaa nabad. weli ma lihin, Soomaaliya weli ma yeelan istaraatiiji cad si wada jir ah loo ansixiyey oo leh nidaam siyaasadeed qeexaya qorshe habaysan oo lagu fulin karo. istaraatiijiyad lagu sugayo amniga looguna gudbayo loona gundhigayo qorshaha lagu gaarayo nabad waarta waa mid dalkeenu u baahi daran u qabo. saa daraaddeed waa inaan u howlgalnaa dejinta istaraatiijiyad amni iyo nabadaynta dalka. waxaana qaybta labaad khudbadaha laga dhageystay musharixiinta isku soo taagay xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka waa kuwan qaar ka mid ah golaha shacabka ka hor akhriyay waxqabadkooda haddii ay ku soo baxaan xilkaasi. waxaana aaminsanahay inaan leeyahay karti, aqoon iyo khibrad waxqabad oo aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ugu qoran dastuurka iyo xeer goosaadka golaha shacabka yeelan doono. mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u soo istaagay inaan ka mid noqdo dadka doonaya in loo doorto xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee golaha shacabka. arrintan ay waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan lagu madalsan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, taasina lagu fadhiyo in xildhibaanada labada aqal ay soo saaraan waqtigii la qaban lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sharmaarka Washington, Star TV, Muqdisho.